السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدك سلوات شانل كيغا سويتس آن سبايسس مركلا أسأركني ما أنتو حين دين سو دياريي تشيكن مشروم جيدان آدي آدي أفي عن تأسيبة مشروم كو حفي عن تيدات كسكور تقوان كرسترول كخوان كانسر كو لايك جيركا آدي آدي مهم أوقتاي لكن وأوها دود بضن معنان لكن وفي عن تهي hadda ku waxa bilaabeyna laakiin videogeen inta bilaabin subscribe ka iga ilaawin hadda videogeen waa sii wadanayna doora aan ku soo diyaariyay laakiin doorada laf ma lahan hilib le waay iyo dardarkeena waxa waay basal toon huruud paprika iyo bisbaas jajab iyo cusbo oo khayaas kaaga dhadhankaaga ku soco marka halahaas dardar markii isku labno doorada oo saas u safan kor ka marmarinay kor markay ka marmarisid marmari kuma saajay kuruk si walbayel waxa leel rawa dardarka doorada intii marsanaato si fiican u marsanaato marka hadda kor waa marini haddana dabada marineena hoos aynin hoos marineena asagana wax yar dardar ku bilbil wax yar ku shushub markaas asagana masaajay si fiican markii marisid doorad waa duweynaa laakiin intii kasii duweyno adi 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama ta ku yaashinaato dooradaada haddana taawad waxaa ku shubeynaa 2 qaad olive oil camad ama saliida tripted ama batraxtaad isticmaali kartaa markaas dooradaada saas oo fifidine ama waa saasaare adi 2 daqiiqo camad waa gadgadine sida geeska kalan ay kugu gaduudato haddana geeska kale markii kugu gaduudato like adi dooradaada waa duway ilaa ay kugu karsamato si fiican intii doorada ku saaranta inta waxa ku sii jarjarnaani basal ay inac basal isticmaal kartaa basal caleen basal gaduud basal cadaan ay inac ajra bas shaana jarjarnaa aan waxa jecleyste basal fiican intii ku darsado basal fiican aan qodara waxa jarjara 2 xabbo basal weyn ama 4 xabbo basal weyn ama 3 xabbo qiyaaskaaga iyo waxa jarjara barbarooni guduud iyo barbarooni jaalo hadii rabtid cagaar noqdar hadii rabtid mushroom kan bedelka oo maxalli jiri doorada waxa ku shuban kartaa ay ina khudaar aad rabtid ay ina khudaar oo ku sameyn kartaa hadii doorada aad rabin shay walba lagu karsan karaa marka dooradeenu aknaano bislaaday saxana saarana ama weel isla taawadii waxa ku shuba 2 qaad oo saliid iyo wax yar batara ku rida batarka markay ku dhilaasho markaas mushroom keen ku rida mushroom keen slice u jarjari like qafifna maahan culaysna maahan adi qiyaas camada u jarjari mushroom ku guduudi kor iyo hoos guduudi adi markii guduusid oo saliid ku gubtid markaas waxa ku shubi wax yar oo zanjabiil iyo wax yar oo toon oo shiidan markaas halahaas isku gadgadi markaas waxa ku daraa barbarooniga iyo basasheena ku daraa marka isku gadgadi isku shiil markii si fiican isku shiishid markaas waxaa ku shubeysaa wax yariis cusbo iyo 1 qaad oo soy sauce soy sauce ku waxaa isticmaalaa soy sauce oo madowga laakiin caada soy sauce kale xataa hadda haysatid soy sauce kale hadda haysatid 1 qaad ku shuba isagane wax yaraa karinaa dabkana mana u yareynaa dhexdhexaada u dhigaa dabka basash markii oo ay karto u jeedin waxa sanqadii qafiif sanqad basasha markaas waxa ku daraa kareema oo cuntada lagu kariyo ku daraa ama ay ii nooc kareema ku darsan kartaa hatta whipping cream ku dari kartaa kareema haa markaa ku dartay dooradaada ah kor ka saari markaas wax yar 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo amad ha ku badbado ilaa kareemka ama suugada ama maraqa ka adkaanayo markii wax yar ay badbado dabka ka dami markaas doorada gadgadi
لايك برك كر هوز جي عمت واكنا انت خذينا قد ديار سنينا اي نوع وح شي قارب تدخلني كرتا لكن انا بريس عدا كعنا هاك ساعاتي ادي اخرح بدنت هاي ضد بدن مجعلوا اوغا هاي مشروم كان لكن جركاغا آدي آدي أغو باهان تهي عافمات واي شي والبي أفيا عان تهي جركاغا آدي آدي أغو باهان تهي مهيمة إنات عمتيد لكن هدات روين سيدا دادك قريين عمت دادك بدنا معنين لكن معنا ملاهن لكن إن آد تجاوسيد مهيم واي هداك ساقذين وإجيدين واتكهشين عملينا channel keena subscribe ka ek iloven atsi walbat wadtiine ama video ga kala an soo duweyno oo untada kala an soo dhigeyno like and comment ikna soo share garey and subscribe kana ha ka iloven video geen hada jaclaateen like no sar markala is arkeena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.